ناكتو حا اندار سن هاي لدهو ماريش ماريش لغايسو ماريش دغايسو ماريش وا دغايسو نسا دغايسو ناك باسل نهاني و نغا ودا جيحاني هاي ماريش ماريش ناك باسل نهاني و نغا ودا جيحاني هاي ماريش انيغا ماريش ما بوتين كرتو انيغا ماريش ما بوتين كرتا هذا نميسو دول ساري كرتو ماريش وو ماريش والي سوغي هاي ابا ابا يا ماريش والي سوغي هاي والي سوغي هاي وان اس غرانينا dad had is baranay manahano maarishay abaa waxa ku warsana in sheekayna ween FD Xabiib waa taqaana oo hada sheek Xabiib la baxay waa taqaana marka FD Xabiib heesta iyo qarasta iyo xidiga isii aad fiido la soo galayso la dheelaysay miirkaaga intuu jiray mise marka faqirnimada keentay shiidka baba ama ku keen ii sheek maarishay hada maarishay luhu waxa ku saaran marka waxay noqotay caaytin horta maariish mid baa ku sheega waliga laba nin rag oo ilmo adeere ah oo habiye isla dhaxdooda lama galo sida hadda oo kale laba daarood dhaxdooda nin habiye ma gali karo because labadaas nin bari way heshiin karaan laba nin oo ilmo adeere habiye isla yin dhaxdooda lama gali karo bari ma la ku heshiin baa heshiin karaan adiga waa soo boodal qof baa ka waalay kiis kub ka wala asoo dhaada maarishay sikay ma caatin dhaq batuulkay xashiisha cabtay waa iska waashay kiiska iska waashaa dhaada maarish dhaxma diidani taas maarishay aniga waxaa ku haya sisteray hada fiiri ani siyaasada dheele wallahi billahi aniga dadku waxay i dhahan aqli lix saac jareertiisan ila aniga aqligeyga waa forto aqligeyga waa forto aqligeygu wuxuu u shaqeynaa bini aadanka qaar xayawaanin baa tiin aniga aqligeyga bini aadanka oo kale u shaqeynaa aniga bini aadan rasmi bini aadan meeshii laga rabaan ahay aqligeyga aniga siikayna macaanin ayuub kaalana macaanin shiino culeyna macaanin axmed jibiye macaanin ilka cas macaanin liil baliil macaanin kiin araash macaanin aqliya dheela aqli adduunka aqliya la dheela ani maanta ninkan waa caaye waa nin walaalkayga oo kale lambar baa iska hayna mar walba waa isla hadalna hadaa caayani wajigaa iska xumeey faa'iido ma ka helaa ii sheeg fanaan Soomaali hees niku uu kugu soo dar fanaan Soomaali ii sheeg